بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله ولا لدي المسلمين تأهو ما أنت وحان ربعين إلى وداغو ميد كميد سنة رسولك حتى هو سنة رسولك ودقن كي رسولك كدق مجري oo dadku ay ilaaween oo halmaameen oo ka qaxeen oo ka haajireen taas waxa weeye waa qaabka uu cuntada loo cuno oo dadkeenu cuntada qaabka ay u cunaan waxa weeye nabigeena waa lagu khilaafaa sallallahu alayhi wasallam nabigu waxa uu ina amray marka qofka muslimka cuntada cunayo waa inuu leefo farihiisa soo qariib ma wax la yaab leh ama kaag faralef leefiyo nabigu wuxuu dhahay dhageysa salawaatullaahi wa salaamu alayhi ida akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha marka midkiin cunto cuno yaanu gacmihiisa masixin oo maradii ku mansixin mandilki illa ma yaha oo gacantii uu leefo farihiisa uu leefiya way ama cid kale leefisiinaya maxaa looga jeeda waxa looga jeeda cuntada markaad cunto midaan ka soo qaad weelkan cuntadiiba ku jirta waad cuntay timirtaasad midaan aad cuntay nabigu markuu cuni jirina xaqiiqatan saddex farood wax ku cuni jiray suulka kowde farta la dhada murdisada iyo farta dhexe suul murdiso iyo farta dhexe saddexda farood buu nabigu wax ku cuni jiray sallallahu alayhi wasallam marka saas wuxuu cuni jiray sallallahu alayhi wasallam markuu cuntadii uu cuno bismillah uu cuntadii uu cuno ee uu dhamaysto wuxuu sameyn jiray waa inuu leefo farihi saas uu leefiyaa markaa macaan ma sha Allah tabaaraka rahmaan waayahay dadka qaar marka cuntada cunayaan iyagu saddex farood wax kuma cunaan sidee wax u cunaan saasi wax u cunaan iyagu subhanallah la ilaaha illa allah oo waxay wax ku cunaan halkee baabacada halkaas wax ku cunayaan kafka baabacadaas wax ku cunayaan qaar hatta subhanaka rabbi la ilaaha illa allah labada farood waxay ku cunaan labada gacmoodba gam maca bidixda ay wax ku cunayaan xasbunallahu wa ni'mal wakiil waayahay kuwa xitaa faraha weelad leefta marka laana waxa weeye shantan farood ee uu nabigu wax ku cuni jiray leefi jiray marka kii baabacada wax ku cunow iyadoo maadaama iska mubaahay tahay oo qofku wax ku cuni karo midaan de cuntooyinka qaar ba qasab ay tahay gacanta saa ugu cunto marka kii ku cunow baabacadana waa inaad leeftaa ama waa inaad cid leefsiisa waa amarkii nabiga hayaamin waxa ma aha kama kaagin oo hadhihin waan ka yaqiiqsoonaya subhanallah la ilaaha illa allah laano dadka qaar iminka wax kasto islaamku ku saabsan waxa uu arkaa qariib النبي يقول بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء إسلام كيسوى غريب وضد كل يابينين أيوب بالعمي تبو قصن نقول يا غريب وغريب تدكو غريب سنيا فطوبى للغرباء هذا جنة وحى إسكالك هو غريب كأه هو أساس إسكالك هو وين كم النقطة مركب وين لفتا وايه أما وين عد لفسيسا sidee ku dhacaysaa inaad qof farahaagi oo aad cuntada ku soo cuntay inaad tiraahdo ii leef waa arin soo khatara waa sunnadii nabiga waa sunnatu rasuulillah afan imaam an-nawawi wuxuu yiri isagoo fasiraya xadiiskaas sahih muslim buu xadiisku yaalay leefida waa la gartay adaa leefaya laakiin sideed wuxuu leefsiinaysaa waxaad leefsiinaysaa oo ku maartay fartii de maartay afka gelinayo nuugaya ama xaaskaaga buu yiri ama adoon hadaad leedahay ama caruur aad dhashay haday yihiin ama nin adoon hadii uu guriga ku joogo ama arday waxa aad siinayso aan ka wiswisayno ka yaqiiqsoonin wad leefsiin kartaa buu wasi aad u fahamto yaani dadka qaar ilaa hadda qariib bay ku tahay saad u fahamto bal ilma yaro aad dhashay oo laba jira ama saddex jira ama shan jira oo gacmihiisa cuntada intuu saa ugu cunay chocolate iyo nacnac iyo ice cream gacmaha ku cunay miyad ka yaqiiqsoonaysa inaad gacantiisa afka geliso isagoo cuntada gacantiisa ku cunay inaad ka leefto gacantiisa mid ka yaqiiqsoonaysa waa maya laana waa dhashay jacayl bad u haysa saasoo kale ayaa dadka qaarna ay u jecel yihiin dadka kale oo hadaad gacantaadii cuntada ku soo qaaday ay maaragtay u leefiyaan wax dhibaato ahna meeshaas kuma jiraan wax laga yaqiiqsoodo oo laga wiswisana ma aha waa sunnadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam takale aanu sheegnay waxaan nidhi waa in cuntada markaad cunayso saddex farood lagu cuno si aad sunnada nabiga u waafaqdo nabigu waxa weeye alayhi salaatu wasalaam hadaad jecesho wanaad raacdo weey
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله هذا إلهي جعشهي نبي الراع متابعة لغاربا لكن بلايده هلكي كتمي بلايده وحي كتمي والله للنبي مركي لا خلافي فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم إسكتشرا كوا خلافة يا أمرك رسولك صلى الله عليه وسلم إن مصيبة يفتنة أي أصيبته أما عذاب درني أي أصيبته marka balaayadani xaqeena gaga timiyo cudurradan badan cudurradu waxay kaaga yimaadeen mukhalafa ayaa la yimi oo muslimiintu la yimaadeen oo nabigi baa la khilaafay hatta waxa la rabaa rasuulka inaad kaga dayto hadad jeceshay waa xabiibkaaga wad jeceshay sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam xabiibka waa inaad hadad jeceshay ku dayato weey calaamada iyo symbolka ama aan dhaho astaanta lagu garto qofka maxbuubka ah ee wax jecel waa qofka uu raaca marka waa inaad ku dayato jeclaato ha yaqyaqsoonin ha wiswisin sida rasuulku yeelay saddex farood ku cun هذا لكن سيدا كل عنده سبحان الله باستضع انت ساوسو قادين دم كسيسو وهذا ساو قادين دم كسيسو وسبحان الله مرقص كده بجيسو واللبينيات هدنا كده بجيسو وشنت فراد يا فرت قعمود مع اللغة كل عنده سبحانك ربي لا إله إلا الله هدونا ترى وان حنوسني على شيء بررتيو دبرة يقول دعضي ما على شيء بيستكتا ما على شيء بيسعطي حاجة كتمي وحني مصيبة ده فتنة ده حاجة كتمي لأنه النبي جي له بلا خلاف واي تكلا سنة النبي جينا كميدا waxa weey illa leefo weelka laftigiisa weelka laftigiisa bal leefaya cuntada ka dhacda ee dhulka ku dhacdayada laftigeedana waa inaad soo qaadaan waxa dhibaatada iyo ciida iyo maaragtay carrada iyo dhagxaanta yaryar kaaga dhacay kama saxtay tana cun ومحور رسولك صلى الله عليه وسلم إذا سقطت لقمة أحدكم فليمط عنها الأذى وليأكلها ولا يتركها للشيطان هذه مدكين هرمدي وحوري أي دولك كغا دعدو ها سو قادو ها waxa xunay maartay soo gaaray ha ka tirtiro ciidii iyo dhagxaantii waxa ka tirtir deetana cun oo shaydaanka ha uga tagin buu yiri rasuulku sallallahu alayhi wasallam waaye waxa kale saxaabiga uu yiri ilaahay raallaha ka ahaade wakaana yaamuruna wuxuu amri jiray an naslu talqas'ata in weelka cuntada loogu kanayna leefno cuntada weynad leeftaa يعني إن اللفتة الله قلت لك ومحور رسولك عليه الصلاة والسلام فإنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة قرن ما إنسان إذن كدد يوم مسلمين تأهي meesha ay barakadu ku jirto cuntada marka la ku keeno arsaaqada ilaahay meel bay barakadu kaga soo dagaysa meeshaas ma halka u dambaysa ma halka u horeysa ma halka dhaxa garan maysid tamatan dhacday ka dhacdayba ma garanaysid marka shaydaanka ha uga tagin waa inaad leeftaa وسنة رسولك عليه الصلاة فريه وين لللافة أما عد لفسيسة وسنة رسولك عليه الصلاة والسلام صدح فرادنا تكون عنده وسنة رسولك صلوات الله وسلام عليه هكا يقيقسون هكا وسوسن هكا فان كفان حبيبك صلى الله عليه وسلم إلهي نجي لكو حبيبك شعر راعى سنة كنا بشاريسة حتى يدك كل يابيان وسيدك ومحد سمعني سميك هودل حتى تجشوا مثلا وعنت لقو كان هاف بريسة يورو بريس تيتناد بريسكي مركز عنتو ويلكي سيدا موصتو سو لفلفتو فريهنا على لفلفتو maxay dadku dhahayaan kan uu dhargina mid baabad u doono haduu mid deeqsi uu ku jiro wuxuu dhahay habal ninkan iyo nafar bariisa iyo maartay si ninkii muu dhargine waxa leedahay joog sheekhow joog waan dhargay alxamdulillah laakiin waxaan fulinayaa maxay سنة رسول الله دقنكي هي سنة رسولك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم والله تعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته